kasaka oo burburka ayaa dayacna anta dhinaca dhismaha ah ee ka muuqata magaalada Dila ayaa waxa kale oo intaasi u sii dheer duruufo kale oo dhinaca nolosha ah taasi oo soo food saartay dadka ku dhaqan magaaladaasi. Maayorka magaalada Dila Mustafa Cabdi Xaaji iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen arrintan. Degmadii ma laha haba yaraatay, haddii maayorka tahay, hadday saldhigga tahay, hadday dhakhtarka tahay, gaadiid banaan lahayn aan ummadda ugu adeegno. Marka waxaan dowladda ku codsanaynaa in ay gaadiid aan dadkani ugu adeegno ayna siiso. Ceelashii hore ee ifal iyo qodeenna way biyayar yihiin oo kuma filna. Deegaan halkaasaa laga qoday intiire ku wareegsanay oo keliya ku filan waayeen. Marka degmadu waa bilaabiyo, waxaan u codsanayaa haddii dowladdu tahay, haddii hay-adaha tahay, in degmadani loo qodo ceel. Waxaa jirta oo kale baahi dhexga biyaha in laba ceel oo yaryar laga qoday. Waxa macna aanu lahayn ee magaaladu hadda ooma tahay oo miyiga ah oo dad dadweynihiin oo miyiga waxna waxa laga qabtay ana jirin. Marka sidaa wada madaxweynaha iyo guryaheeda kuseen wax kala jirina waan ka sugana oo baaqan yacna codsi aan u fidinayna in madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen aad sidii aad ballan qaadeen xukuumaddiinay aad fulisaan ood waajibi ka soo baxdaan shacabiga idinku lahaa eenu idinku lahayn ood rumaysaan oo loolihiigmi iyo ballanqaadkiiniiba ood ka soo baxdaan kolba wixii socda ee dalka ka socda. Madaxweynaha dalka ka madaxweynihii waxaa la rabaa inuu dalka gaarsiiyo. Maanta waxaa ka socda Soomaaliland aan ognaa xabaal wadareedadii ayaa Soomaaliland ka socda la faqay oo la faqay oo lagu jiraa. Taa waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Sirayo inuu gaarsiiyo dalka. Anagu kuwa dibadda yaalaan haynaa, kuwa gudaha ku jiraa jira dilaa laga bilaabay masayl ay weydaadsan yihiin. Madaxweynahana waxaa laga rabaa marba wixii wacyiga jira ee uu wax ka qabanayo inuu gaadhsiiyo si cadaaladda dadka u gaadhsiiyo. Si kasta xaaladdu ha ahaatee, odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dila waxay carabka ku dhufteen in tiro ahaan dadka ku dhaqan magaaladu marba marka ka dambaysa sii kordhayo, isla markaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto baahiyo ay ka mid yihiin dhinaca caafimaadka, biyaha, ballaalinta waxbarashada, dibudhiska magaalada, shaqaalaysiinta iyo baahiyo tiro badan oo isbiirsaday oo aan muddo dheer waxba laga qabanna. Cabdalla Cali Yuusuf, Burma.